daawad yaal ku soo dhawaada calaamada media fadlan haddii aan ugu cusub taas subscribe saar gambeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyay fadeexad weyn oo ka dhalatay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed kadib markii boosta uu soo dhigay khariirada Soomaaliya Itoobiyana diris la tahay ayaa halkaas wuxuu ka saaray asigoo soo bandhigay khariirada Soomaaliya oo laga jaray Soomaaliland isla markaasina Itoobiya oo ku daray taasi oo la fahmi la'yahay isla markaasina 11 daqiiqo maanta markii ay ku jiray ama in ka badan 20 daqiiqo markii uu boosta ku jiray ayaa kumanaan Soomaaliyeed ah halkaasi ay hashtag no more Abiy Axmed kaga qoreen isla markaasina ay afka ciidda loo geliyay isla markaasina isla markii boosta ayuu ka saaray oo qariiradii cagaaran oo caadi soo dhigay laakiin kasaba ha ahaatee isla markiiba screenshot ayaa laga wada qaaday qariiradii oo soo saaray fadeexad weyn ayaa ka dhalatay dadka Soomaaliyeed ayaa following aad u kala duwan u soo saartay isla markaasina arrintani uu sameeyay isla markaasina lala yaaban yahay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa bartiisa Twitterka gaarka iyo Facebookka ee baahiyay khariirada yaab leh oo muujinaysa Soomaaliya oo laga jaray gobollada waqooyi ee Soomaaliland isla markaasina uu ku daray qaybaha Itoobiya khariiradan ayaa Abiy Axmed wuxuu Itoobiya ku muujinayaa midabka cagaaran hase yeeshee waxaa ka muuqda Soomaaliya oo laga jaray gebi ahaanba gobollada waqooyi ee Soomaaliya waxaa la socda fariin kooban oo afka amxaariga ah iyo ingiliishka ah oo lagu qoray oo macno ahaan noqonaysa xurriyadda dalkeena barwaaqada dalkeena ayuu yiri ka sokow in khariiradan Soomaaliya laga jaray gobollada waqooyi haddana sidoo kale kama muuqdaan ayaa layiri guud ahaan gobollada Soomaaliland oo waa meel iska maran ayaa layiri dadka qaar ayaa taas ku macneeyay Abiy Axmed aaminsan yahay in Soomaaliland aysan ka mid ahayn Soomaaliya balse aysan aqoonsi haysan sidaa daraaddeedna uusan u muujinin ayaa layiri lama yaqaano sababta Abiy Axmed uu sameeyey sidaas yeeshee waxaa kaliya laga fahmi karo ayaa ah wuxuu ku aaminsan yahay Soomaaliya iyo siyaasadda ku wajahan ayaa layiri dowladda Itoobiya ayaa todobaadkii tagay roog cas u fidisay isla markaana dhinaca dhigtay calanka Soomaaliland markii ay soo dhaweysay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ma ahan markii koowaad Abiy Axmed iyo dowladda ay ku xadgudbaan madax banaanida iyo qaranimada Soomaaliland ayaa layiri websaytka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa 24 May 2019 lasoo dhigay maab ama qariirad si cad ugu xadgudbaysa madax banaanida iyo qaranimada Soomaaliya khariiradaas oo ahayd tan qaaradda Afrika ayaa gebi ahaanba laga tiray Soomaaliya oo lagu daray Itoobiya laguna muujiyey khariiradda in Soomaaliya ay ka tirsan tahay Itoobiya khariiradda cusub ee maanta uu baahiyay Abiy Axmed isla markaasina labadiisa meel waa Facebook iyo Twitterka uu dhigay ayaa Twitterka lasoo dhigay afartii soddon iyo sideed MB habinimo xilliga Muqdisho hase yeeshee laga saaray shantii iyo bar galabnimo BM kadib markii caro xooggan ay ka dhalatay Soomaali aad u fara badan ay qoraalo ka dhan ah ku muujiyeen Twitterka isla markaasina dhagta dhiiga loo daray Twitterkaas ayaa sidoo kale ahaa mid banal ah oo meesha sare lagu dhejiyay si qoraalada ka dambeeya ay mar walba uga kor ahaata ayaa layiri madaxweynaha Soomaali Maxamed Cabdillaahi Farmaajo iyo Abiy Axmed ayaa ka dhigtay saaxiibkiisa koowaad wuxuuna rumaysan yahay inuu yahay ninka badbaadin kara Soomaaliya si kastaba ahaatee madaxweyne Farmaajo ayaa Soomaalida inteeda badan waxa ay ku macneeyeen inuusan xabo ogeyn oo Abiy Axmedna uu doonayo in Soomaaliland ama gobollada waqooyi oo ku daro dalka Itoobiya taasi ayaa maanta si cad u noqotay si kastaba ahaatee Soomaali aad u fara badan ayaa komantiida ku garbaashay isla markaasina laga diidiyey hadalladii uu meeshaasi soo dhigay iyo maabkaasi isla markiina waa laga bixiyey oo waxa uu soo dhigay maab kale oo caadi cagaaran maareeye 28 sano ayay Soomaaliland lahayd siyaasad looga taliyo murfashada isla markaasina afka u furta wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa ka hadlay safarka la hadalhayo inuu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ku tagayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland wasiir Maareeye ayaa ugu horreyn sheegay inuusan isaga ka warqabin safarka la sheegayo inuu madaxweyne Farmaajo ku tagayo magaalada Hargeysa uusan diyaar u ahayn inuu ka hadlo arrintaasi aniga waxaa war kama haya ayuu yiri safarka la leeyahay madaxweyne Farmaajo ayaa ku tagayo magaalada Hargeysa kana hadli maayo ayuu yiri wasiirka warfaafinta Mr. Maareeye wasiir Maareeye oo kasoo jeeda Soomaaliland ayaa kula taliyay shacabka halkaasi inay ka faa'iidaystaan fursadda hortaalo isla markaasina ay isku dayaan inay la jaanqaadaan isbeddelka siyaasadeed ee ka socda geeska Afrika iyo beesha caalamka ayuu yiri
waxa uu kula taliya shacabka iyo madaxda Soomaaliland oo ay aniga ka soo jeeda ayuu yiri inay iska daayaan buuqa oo la yimaadaan siyaasad iyo talo ay kula hanaqaadi karaan isbeddelka siyaasadeed ee dhaqaalaha iyo amni ee ka socda geeska Afrika iyo adduunka. Haddii aad ka hartaan, mar dambe aadan heli dooninaha fursadda aad kula qabsan kartaan, ayuu yiri wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo arrintaasi ka hadlayay. Wasiir Maareeye ayaa isweydiiyey dhibaatada ku jirta in madaxweyne Farmaajo lagu soo dhaweeyo Hargeysa xataa haddii ay u aqoonsan yihiin inuu yahay madaxweyne waddan deris la ah ee Soomaaliland. Madaxweyne Farmaajo waa qofka ugu mudan ee Hargeysa lagu soo dhaweyn lahaa, kaasoo ay dano uga xiran yihiin Soomaaliland. Maxaa diiday oo yiri in madaxweyne Farmaajo lagu soo dhaweeyo Hargeysa sidii loogu soo dhaweyn lahaa madaxda waddamada deriska la ah Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti, ayuu yiri Wasiir Maareeye. Wasiir Maareeye ayaa Soomaaliland ku eedeeyey inay 28 sano isticmaalayso siyaasadda fadhiid ah oo Soomaaliland dhaafsanin, ayuu yiri. 28 sano ayay Soomaaliland lahayd hal siyaasad oo fadhiid ah oo marfashyada looga taliyo oo aanay maskaxdu iyo siyaasiyiin tali wuxuu yiri iyo siyaasiyiinta talin, ayuu yiri ninka lagu magacaabo Maareeye. Hadalka Wasiir Maareeye ayaa imaanaya xilli wasiir ku xigeenka arrimaha dibadda ee Soomaaliland Liibaan Yuusuf Cismaan uu sheegay inaysan suurtagal ahayn inuu madaxweyne Farmaajo uu socdo ku yimaado caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa. Wasiirka ayaa safarkaasi Farmaajo ee la sheegay inuu ka imaanayo Hargeysa ku tilmaamay mid riyo maalmeed aan marnaba suurtagalaynin. Si kastaba ha ahaatee, Filla Soomaali weli si rasmi uma caddaynin inay madaxweyne Farmaajo halkaas uu duulayo. Dhinaca kale, xildhibaan faqi 5 arrimood oo maangal ah oo Farmaajo aan loogu ogolaan karin inuu booqdo magaalada Hargeysa. Muqdisho ayaa warbixintan uu ka soo saaray. Xildhibaan Axmed Macalin Faqi ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa rasmiga ugu hadlay safarka la sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ku tagay magaalada Hargeysa, wuxuuna sheegay in shan sababood dartood aan safarkaasi uu u tagi karin magaalada Hargeysa. Lambergow ayuu ku tilmaamay guddigii wadahadallada labada dhinac oo howlgal ahaa intii Farmaajo uu madaxweynaha ahaa, muddadaasina uusan muujin niyadsami iyo shaqo socota oo ku matali karo tagistiisa halkaasi. Lambar labo, inuusan jirin ajende cad oo soo bandhigeen labada dhinac oo safarkan lagu soo xaqiijinayo, iyadoo Soomaaliland dhankeeda ay ka muuqato in lagu dirqinayo iyagoo raalli ka ahayn, Farmaajana uu doonayo meel aan laga rabin inuu isku maqiiqo. 3. Fashilka isku haynta maamulka iyo dowlad goboleedyada dalka ka dhisan Koonfurta Soomaaliya iyo aaminsanaantiisa, ayuu yiri in xoog iyo ismaqoonin lagu kala baxo sida waxaa ka taagan Galmudug iyo Jubbaland, habdhaqankan oo ahaa kii Soomaaliland gaarsiiyey meesha ay iminka taagan tahay, yiri. Lambar 4, inuu ku jiro madaxweyne Farmaajo bilihii u dambeeyey isagoo wajahaya waxqabad xumo kana dhiganaya booqashada buunbuunin uu adeegsado ololihiisa doorasho. 5, cidda soo hindistay sida gaarka ahna uga faa'iidaysanayso safarka waa Abi Axmed oo doonaya degada Saylac in ciidamada badda Itoobiya ay saldhigyo u noqdaan, ayuu yiri. Waxa uu yiri ardayda waxaa mar kasta fasalka ka gudbaya, ayuu yiri, la marsiiyaa imtixaan haddii ay ku guuleystaan imtixaankaasi, unbay u gudbi karaan fasalka xiga. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ku dhacay imtixaanka aasaasiga ah ee nabadeynta Muqdisho, isku haynta dowlad goboleedyada iyo abuurista dhaqan dimuqraadi ah oo gol wax wada lahaansho iyo tala wadaag, sida awgeedna isaga col la ah maamuladii dalka inuu diyaar ku sii dulmaro asagoo Abi Axmed xambaarsan yahay. Waa iska muuqata, ayuu yiri, safarkaasi inuu yahay mid qolada loo taagnaa aan waxba u wadin, ayuu yiri. Si kastaba ahaatee, xildhibaankani ayaa si weyn u dhaleeceeyey arrinta madaxweyne Farmaajo ee ku wajahan halkaasi. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya 45 cisho u qabatay hay-adda isgaarsiinta dalka ay isku diiwaangeliyaan cidii isku diiwaangeli waysana sharti la sii doonin. Kulan maanta Muqdisho ku yeesheen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta iyo kuwa isgaarsiinta ayaa waxa uu ka hadleen sharciga isdiiwaangelinta iyo hannaanka bixinta ruqsadaha shirkadaha isgaarsiinta dalka ka howlgala, ayaa la yiri. Hay-adda isgaarsiinta qaranka ayaa waxa ay sheegeen in muddo 45 cisho ah ay u qabanayaan shirkadaha isgaarsiinta iyo kuwa warbaahinta. Waxa ayna sheegeen in shirkadii horay u haysatay ruqsadda soo marin doonto hay-adda isgaarsiinta qaranka, ayaa la yiri. Maanta laga bilaabo muddo 45 maalin ah
ama 45 ciiso in 45 ciiso oo ka shaqeysa xarumaha ay maamusho hay-adaha isgaarsiinta waa inay qaataan ruqsadda warbaahinta, waxaana uu sheegayaa ruqsad qaadashada waxa ay ka bilaabanaysaa wasaaradda warfaafinta. Ciddii aqoonsi ka haysan waa in ay noo keentaa, cid aan haysanna waa inay kasoo qaadataa wasaaradda warfaafinta, ayuu yiri maareeyaha hay-adda isgaarsiinta qaranka Cabdi Sheikh Axmed. Si kastaba haddee, amarkani ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli maanta ay hadda isgaarsiinta qaranka ay daah furtay hanaanka bixinta qorshaha shirkadaha isgaarsiinta ee dalka ka jira. Si kastaba ha ahaatee, arrintani ayaa waxaa laga yaabaa inay culays ku noqoto shirkadaha aan haysanin shardiyada. Hay-adda isgaarsiinta qaranka ee marka magaceeda lasoo gaabay loo yaqaano HIQ ayaa maanta ku dhawaaqday amarkani midaysan ee ruqsadda isgaarsiinta teknolojiyada dalka marka lasoo gaabay loo yaqaano ULF, kadib markii ay soo gabagabowday muddadii loogu talagalay wadatashiga dadweynaha. Ayaa layidhi hanaankan oo ku salaysan sharciga isgaarsiinta qaranka wuxuu shirkadaha u fududaynayaa nidaamka ay ku qaadan karaan ruqsadii ay ku shaqayn lahaayeen, waana mid aan shirkadaha ku xadidaynin nooca teknolojiyadda iyo adeegyada bixinta, taas oo u sahlaysa inay hal abuur cusub oo kordhiyaan nidaamka ayaa ku aruurinaya ruqsadda saddexaad qaybood. Waxaa layidhi ruqsadaha saddex qaybood oo waaweyn oo kala ah: kow, shirkadaha bixiya adeegyada kaabayaasha isgaarsiinta communication-ka oo loo yaqaano CIB, shirkadaha bixiya barnaamijyada iyo adeegyada application-ka ah oo loo yaqaano ASB, shirkadaha isku bixiya kaabayaasha iyo adeegyada communication-ka oo loo soo gaabay loo yaqaano CISB, islamarkaasina la faraya dhammaantood inay isdiiwaangeliyaan, islamarkaasina shardiyada qaadaan. Halkaan iga daawanaysho calaamada media, fadlan.